xubnaha ugu badan ee 4 commission waa commissionka qandaraasiyada qaranka commissionka maamulka shaki kuma jiro in mujtamaaca Soomaaliland isku sii samatabixin u doonayaan qaati waxa la joogaal nolol rajadeeda naca lagu mataanshay kala sarreysiin iyo koox kali tanaaday ganacsato tiro yar oo ka hodantay raashimo dheydkood u dhacay dawooyin faalsa shacabku waxay wehel u yihiin sharci indhaha sharoota loogu xiray boolis liibiyaan matalaya cadow aan la arkayn oo iska eega la leeyahay warbaahinta meesha ka jirtaana waa laba mingirifoon oo isku sii u soo tabinaya hayeesiiska badeecadaha dhacay iyo kelmadaha malaawaalka ee kuwa mujtamaca afduubay ay ku qowlayaan dunida oo idil oo haatan hal qol ku wada jirta waxaan dadweynaha Soomaaliland ka diimoonay kuwii dalalkooda dulmiga ka halgamay kana sababta bixiyey oo uu hormood u yahay hoggaamiye Kigambi 82 sannadood kadib Soomaaliland bulshada ku nooli waxay dib wax isaga weydiinayaan maxaa loo dagaalamay maxaa la soo maray sidee wax noqdeen xaggee loo socdaa iyo hadafka jabhadii SNM sidan miyuu ahaa weydiimaha bulshada ayaa ku soo beegmaya xilitaalada Soomaaliland muddo 9 sannadooda ay gacanta ku hayaan una kala dambeeyeen saraakiishii ururkii SNM 9 sannadood oo kafadaha cadaaladda oo da loo rogay dhibta baaxadeedana bulshadu haatan hayn laadahay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland bulshada wuxuu weli ugu celcelinayaa sababihii SNM u dagaalameen madaxweynuhu mararka qaar wuxuu bulshada horteeda la ilmeynayaa wixii daal la soo maray dhibaatooyinkii dhacay cadaalad darradii Saami Qaybsiga xilligii aadan cad iyo xilliyadii kacaanka xusuusihii ay ka tageen kuwaasi oo shacabka khudbadihiisa xitaa haweenku ay la ilmeynayaan maanta waa madaxweynaha Soomaaliland waa sarkaalkii shalay ka soo dagaalamay cadaalad darro lagula kacay shacabkiisa xasuusta dharaarihii hore ma yahay hoggaamiye ku dabaqay dalka uu maanta midida daabkeedahay mase yahay Soomaaliland taraf ka dacal mid xukunka uu gacanta ku haya ugu xaqsooray Soomaaliland xilligan haddaad eegto dhinaca Saami Qaybsiga iyo waxwada lahaanshaha ummadda waxay u muuqataa mid nidaamkeeda laga dheegayo boqortooyada reer Aala Sacuud wuxuu ku gabood falay Biixi wixii ummadda ka dhexeeya wuxuu baradhaafshay dhowr jeer mid uu hore uga cabanayay ilaa maantana ka cawda awood Qaybsiga mansab iyo manfacee shacabka Soomaaliland deegaanada gobollada Sanaag Barigeed iyo Koonfurteeda Sool iyo Awdal iyo Sele kolka laysu wada geeyo waxaa 10 jibaar ka badan xilalka madaxweyne Biixi uu ku taxay qoyskiisa aan tirine wasiirka wasaaradda maaliyadda wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka wasiirku xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga taliyaha guud ee ciidanka qaranka taliyaha ku xigeenka guud ee ciidamada booliska taliyaha ciidanka dabdamiska qaranka taliya ku xigeenka guud ee sirdoonka qaranka gudoomiyaha maxkamadda sare gudoomiye ku xigeenka maxkamadda sare qariiqaanka guud ee qaranka ku xigeenka xeer ilaaliyaha guud hanti dhowraha guud ee qaranka la taliyaha madaxweynaha ee amniga la taliyaha madaxweynaha ee sharciga la taliyaha madaxweynaha ee dhaqaalaha la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha Soomaaliya xogayaha madaxweynaha maareeyaha hawada iyo madaarada oo ah wasaaraddii hore ee duulista iyo hawada maareeyaha ka hortaga abaaraha iyo kaydka raashinka maareeyaha dekedaha dalka maareeyaha wakaaladda biyaha agaasimaha guud ee madaxtooyada agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga agaasimaha guud ee wasaaradda saqliga arrimaha bulshada agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada agaasimaha guud ee bangiga dhexe agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo liisamada gudoomiye ku xigeenka hay'adda tayada ku xigeenka xisaabiyaha guud ee qaranka safiirada Djibouti Sweden Imaaraadka iyo ku xigeenka Ethiopia tirada xubnaha ugu badan ee 4 commission waa commissionka qandaraasiyada qaranka commissionka maamul wadaaga kan IDSka iyo kan tacliinta sare gobolka Sool oo buuhood leena ku jiro waxaa saamiga xukuumadiisa madaxweyne Biixi ka siiyay laba wasaaradood oo haafa iyo hal wasaarad oo buuxa kuwaasi oo kala wasiirka wasaaradda biyaha oo ah wasaaraddii laga soo jaray wasaaraddii macdanta wasiirka hawlaha guud oo iyaduna ah wasaaraddii laga hoos saaray gaadiidka wadooyinka iyo guryahaba loona sameeyay wasaaradda gaarka iyo wasaaradda arrimaha dibadda
sanaag bari badhan hadaaftimo laas qoray ceelaayi iyo dhahar iyo degaanada hoos yimaada waxay saami u heleen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo kolka qaab dhismeedka Soomaalilan noqonaysa wasaarad magacu yaala maadaama ciidamada kala duwan leeyihiin taliyayaal khaasa kuwaasi oo gebi ahaanba hoostaga kana amar qaata madaxweynaha isla markaasina madaxweynuhu soo magacaabo sidaasi ayay iyana wasaaradda gaashaandhiggu ku tahay magacuyaal aan wax shaqo ahayn halkaa haddaynu wax yar kor uga baxno waa kala taga iyo salaam dowladnimada iyo wax wada lahaanshaha kolka dhankaasi ka timaad dheefta guud ayaan iyana loo sinayn inkastoo aynaan ka gayoonayn waxay idinku daawan doontaan iyada warbixinaha dambe hase yeeshee labada tusaale ugu basiisa dhinaca waxbarashada haddii aanu soo qaadanno khaasatan deeqaha waxbarashada sannadkii 2018 Soomaalilan waxay deeqo waxbarasho kala duwan ka heshay meelo fara badan aynu ka xusi karno Itoobiya sidoo kale dowladaha Turkiga iyo Suudaan oo Soomaaliya u soo mariyay 300 arday oo dowladda Itoobiya ugu deeqday deeq waxbarasho waxaa magaalada Hargeysa qaadatay 272 arday gobolka Sool 5 arday Sanaag Bari 3 arday halka Soomaalilaanta kalena iyana qaybsatay 60 arday ee soo haray 270 arday oo dowladda Turkiga ugu deeqday deeq waxbarasho oo la filayay in xukuumadda biixi cadaalad shacabka ugu qaybiso iyana ha joogtee Hargeysa ayaa dhexdeeda dib isaga baafinaysa kuwii Suudaan iyagana meel laguma sheegi dhinaca qandaraasyada haddaad eegto sannadkii tegay 8 qandaraas oo madaxweyne biixi gacantiisa ku saxeexay 5 ka mida isaga ayaa isu saxeexay halka 3 kalena ay qaybsadeen Soomaalilaanta aanay ku jirin Sool Sanaag Saylac iyo Awda madaxweyne biixi laba wiil oo ubadka uu dhalay ka mid ah mid wuxuu qaatay 1 qandaraas oo ka mid ah 5 qandaraas ee madaxweynuhu isu saxeexay qandaraaskaasi oo ah kan ugu weyn oo ah qandaraaska dharka iyo kabaha ciidamada dalka oo idi halka wiilkiisa kalena madaxweyne biixi uu ku daray deeqaha waxbarasho ee Hargeysa 272 ka qaadan kaasi oo ah deeqda waxbarashada Itoobiya khaasatan dhinaca kuliyadaha laydiga saraakiisha sare madaxweyne biixi haddii dhanka cadaalad darrada iyo xasoor la'aanta ummadda wax laga weydiiyo maba maqli karo oo sidan ayuu dibnaha cadho rugaya ninka xaqulay aanu ay sheegtay kolka ulul caqligu isku dayaan inay ka hadlaan xaaladda meesha ka jirta waxa meel u taala shaambad 9 jirsatay oo qofka lagu qaadayo kiisaska ay ka mid yihiin cadow u fiiliya waa la soo diray Soomaaliya ka dambaysa Muqdisho laga masruufa kuux ilaabay wixii la soo maray shisheeye kalkaal u adeega kuwa Hargeysa duqeeye iyo xilo xukun la'aan waxa intaasi u dheer isku dayga uu ku doonayo in bulshada uu ku cabsi geliyo cabburintu waa mid sii laba laxaadsanaysa oo haatanba 6 magaalo Hargeysa u weyntahay dadweynuhu amar bay ku seexdaan saacad cayima dhinaca kale waxaa la beegsanayaa hal abuurada culimada iyo dhalinyarada 3 oo ah kolka kacdoonnada dunida ka qarxa la qeexayo dhagaatiyada dhagaha fudud ee walwaala dareenada bulshada iyadoo kadhiidhiga dulmiga ay u xulan yihiin Sheikh Aadan Sunne iyo Tabeene iyo kale culimaa abwaaniin saxafiyiin iyo madax dhaqameed tiro badan ayaa waxaa haatana laga dabageeyey abwaan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Abees oo curiyey gabayo uu kaga gilgilanayo sida maanta xaal yahay gabayadaasi oo qaarkood abwaanku kaga hadlay qise uu u soo joogay oo ka dhacday mid ka mid a saldhigyada ciidamada booliska gudaha Hargeysa meesha waa ku arkay wax waxaanaynu baanaa prisa break wallaahi billaahi tallaahi saldhigaas baanaa uu ka taqaa meesha saldhigga koobruun waan aragteen waa ka dhahda ballaan waqtigana waa lahay inaan xanuunsanaysa oo ku xiran silsilad oo 3 xalay ku xulay qabow wallaahi billaahi tallaahi weydiimaha bulshada kacdoonku ka dhex guuxayo ayaa waxa iyana qayb ka haddii 30 sano ka hor cadaalad darro ee SNM ka gadooday ma waxaa jira cadaalad darro kala qurxoon oo midina xaq tahay in loo qaxo loo burburo laga dagaalamo mid kalena ay tahay daw iyo gar
إلا آموسو لحميلو لغونا نولادو مغا منفع ديف إيا دقال تيقاها دونيدا مشاريع دبنكيغا دونك دقالها صندوق SDF ميسانية دافة بقولي مليون كورو دافتك إيا قندراسية دا قرنك هشيشية دا شدالك معدنتا بييدا خيراتك دالك إيا بورو إسكادن أوريال قوراق سومالي لان حولها كوراعي كرين أولا لأيهي ميلاي كبحين أيينو إيانا واربحينها دنبكو إيجي دونا سومالي لان ماتشارها مالمهي مجاهدين تيو ميسانك عدالتك.